kulanti wacan oo wanaagsan dadka la dhageysanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa madasha sigisti oo aadaba aanu idinka soo gudbino wareysiyada iyo barnaamijyada xiisaha leh ee inta badan ku salaysan siyaasadda Soomaaliya. Galabta waxaa madasha sigisti marti noogu ah madaxweynaha maamulka Khatumo, madaxweyne Cali Khaliif Galeyr oo haatan isagu jooga magaalada Muqdisho. Cali Khaliif Galeyr, madaxweyne, marka hore kusoo dhawow madasha sigisti. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa ku faraxsanahay inaan madasha sigisti idinkala soo qayb galo. Waaya, anaguna waa kusoo dhaweyneyna. Waxaan gudageli doonaa su'aalaheennii. Waxaan ka bilaabayaa mudane madaxweyne, muddo dheer intii aan maqlayayba anaga iyo dadweynaha ku dhageysanaya badankooduba waxaad ku sugnayd magaalada Muqdisho. Maamulkii Khatumo waad ka soo fogaatay Muqdisho, ayaad in badan ku sugnayd. Hawsha ugu badan ee aad caasimadda ka haysay maxay ahayd? بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وارهن مدان شوقي مقالدة تن مربان كسو يربحي و مرايكن كسو يرى نغضان إلا سدح ويك شوقي كبعدنا واقصو نغضي أو شو قوين أنا قصو نغضينا وحوي مقالدة المغضشود دي ومقالة مدح دي من حوينه قوليه وزرده baarlamaankii hay'adaha dastuuriga ah oo kala dhan ayaa meeshan jooga. Arinta Khatumana xamar wax weyn baa kaga xayiran. Arrimahaas baan runtii u joogay oo wax kaloo hawl kaloo meeshan ii taallay ma ayan jirin. Allahaasna inaan wax dhirin dhirinayay wax noo suurtagalo badanna waa jiraan. wax iska socdo oo ay marba tahay in lagu maraq rogo oo loo soo noqdo oo rag iyo gabdho reer Khatumo oo magaaladan joogaan oo rasmi ahaan joogo ka wakiilay Khatumana waa jiraan. Dee hawlahaasaan u joogay usoo maaragtay ilaa haddana aan u joogay magaalada tan, waxaanse hadda ku tala jiraa insha allah inaan dhaqsaalka uga ambabaxo oo aado Khatumo. Marka qodob iyo laba haddii aad nooga tilmaantid madaxweyne, maxaa idinka hirgalay Khatumo ahaan Muqdisho? Waxaa nooga hirgalay arrimaha waqooyi guud ahaan. Run ahaantii waxaad moodaa marka laga fiiriyo halkan xamar in ay siyaalana isugu xidhan yihiin, siyaalana aad moodo in la iskaga soo horjeedo. Khatumo waxaa loo dhistay oo dadkeedu u dhisteen in ay nabad ku helaan dhulka ay ku nool yihiin, deriskoodana nabad ay ku wada noolaadaan, danahoodana ay ku fushadaan. Waa muddo hadda 4 sano ahna hawsha dadka dhulka ku nool hawsha waa wadeen, maamulkoodiina waa dhisteen muddo hadda uun laga joogo ilaa 2 sano iyo badh ama 3 sano iyo hadda wax laba jira. Waxaa nooga suurtagalay meeshan dowlad ama xukuumad jirtay baa waqtiyada halka aan imi meesha ka baxday, mid cusub baa soo gelisay prime minister cusub iyo golo wasare oo cusub, waliyahaasuna imaan uun dee kulley looga minan fadhiyo Khatumo iyo qarankoo dhanba hawlahooda weeye. Aniga madaxweynaha baarlamaanka, dadka qaarkood waa ogyihiin baarlamaankana halkan xamar federaalka aan ka mid ahaa, kabacdina waxaan dan mooday inaan ka qayb galo hawlaha Khatumo ka socday. Madaxweynahana markaa hore ee halka aan joogay runtii doorashooyinkii markaa jirayna waa ka qayb galay. Khatumana iyo dadka reer Khatumana waxay ahaayeen cidii markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisay u kaambeen gareeyey. Halo, waa ku maqlaya anigu?
waxaanu ahayn dadkii ugu mamadna sheeganayno laakiin dadkii runtii si qayaxan uga qayb galay doorashooyinkaas oo madaxweynaha disay ka bacdina hawlaha soo baxay oo waqtigan kala gurka ee Soomaaliya ay marayso arrimal siyaasiyan laysla garan waayey laysku maandhaafay waa jireen ka bacdina markan dambe haddaan magaalada kusoo noqday waxaan ka fursan waayey madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wasaaradaba ee cusbaa markaa inaanu xidhiir la yeelano inaanu qadiyadayada uga warano gacanna waa nagu siiyeen runtii waxyaalaha uu nooga hirgalay ugu weyna dhulkaas khaatumo sooli sanaag iyo cayn intii dowladahanu ay jireen wax gaadhay oo ama xag ha noqdeen siyaasad ama xag dhaqaale ama xag dhulkaasu dhul kulul weeye oo mararka qaarkood haddii roobku uu ka daaho dadka dhibaatooyin baa soo gaadha colaado meesha ka jiraana waaba u dheeraayeen dadkaa dhibaatooyin wax ka soo gaadhay dowladda dhexena ma ayan jirin haddiiba wax loo qoondeeyo loogu talagalaynana ma ayan soo dhaafin maamuladan jira ee dhinacyada ka xiga howlahaas runtii ugu badanaan u nimina waxay ahayd ismaandhaafkaasna meesha inuu ka baxo sidii loo wada shaqayn lahaana loo qorsheeyo oo laga ballamo waxaanu kusoo koobi lahaa soomaaliyana adduun weynuhu dhaqaalo badan buu ugu talagalay dhaqaalo uun kulay la yidhaahdaa dhowr bilyan oo dollar wax dhaqaalahaasu kasoo gaadhaya khaatumana ma jirin guddiyada maamulayana runtii kamaba mid aha inayan khaatumo marka yaanama ku dheeraana howlahaasaanu meesha uu joognay wax nooga qabsoomayna waa jira kuwo weli calaqana waa jira waayahay dhowaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee soomaaliya waxay ka khaatum ahaan ay idinku deeqeen deeq dawo oo aad guddoontay dabeetana aad dalkii u dirtay dawooyinkaas oo kale mudane cali khaliif galayd ma gaadhin dadkii sideese u arkeen reer khaatum dawooyinkii runtii dawooyin aada u fiican ayaa wasaaradda caafimaadku ay dawooyinka waxaa bixiyey dalkaas sacuudi arabiya oo soomaaliya ugu deeqay gobollada oo dhan iyo meelaha un maamul ka jirana waa loogu talagalay wixii khaatumo kaga soo aaday ee qorshahaas yaa nakana lagu soo wareejiyey waxaan ku faraxsanahay dawooyinka annagaa gacanta ku hayna weli ma gaadhin ay laakiin qorshahayaga ah in halkan khaatumo waxaa u jooga guddi u qaabilsan deeqahaas dowladda dhexe ay bixiso ama dawo ha noqoto ama ha noqoto cunno ama ha noqoto deeqooyin waxbarasho guddiyadaasaa noo jooga iyaka meeshii wax lagu qaybinayana deesaa uga qayb gala wixii khaatumo uga soo hagaagana guddidaasaa noo qaabilsan guddiyo dhigaasa yaanu waddankana ugu talagalay qorshaha iyaguna waxa weeye in si toosa dawooyinkaasu ay u gaadhaan dadka baahi badan baa loo qabaa guddiyo jira oo haddii ay noqoto cusbitaalo iyo clinics yaa uun degmooyinka iyo magaalooyinka ka wada dhisan kuwaa inay noqoto in dadka la gaadhsiiyo arrintaana gacantaanu ku haynaa waaye aan u dhaqaaqno dhinaca iyo cadaado oo aad shalay kasoo noqotay anigoo hadda aad igala hadlaysid magaalada muqdisho waxaad ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee galmudug cabdikariim guuleed tegitaanka cadaado ma waxaad u tagteen ka khaatumo ahaan mise mudane madaxweyne waxaad u tagteen siyaasadeed oo cali khaliif la odhan karo iyo shaksi ahaan ayuunba u tegey hab maamul baad u tagtay mise hab shaksiyade wallaahi dee anigu haddaan madaxweyne khaatumaan ahay haddaan meelaha aadana dee dalxiis uma tago arrimo siyaasadeed baan u tegey cabdikariin xuseen guuleed waa nin aanu si fiican isu naqaano saaxiib nahay
niman kale oo dhowr ah oo golaha wasiirada ku jira aagga ka yimina waa jiraan oo uu ka mid yahay wasiirka qorshaha cabdiraxmaan caynte uu ka mid yahay cabdiraxmaan odowaa oo wasiirka arrimaha gudaha ah nimankaasu dadkii halkan aanu isku arkaynay iswarsanaynay runtii aanu isweydaarsanaynay sida ugu habboon annagoo ka qayb galayna ma aha una arrimaha qaatumee waxaa nagaga habboon arrintan guud ee soomaaliyeed 2016 yoolka uu yahay la rabaa in dowladdan hadda taagan haddii waqtigeedu uu dhammaado in loo gudbo mid kale oo hor leh oo dowladdan intii ugu horreysay ku meel gaadhnimada ka baxday tan hadda loo jeedaana ay noqoto mid dadku ay haddiinba ay noqonay si toosa qof walba inuu u vote gareeya ama dadkiisa u dhiibto bal sidii kale wadatashi iyo ummaddu ay uga qayb gelaynayda codkeeda u dhiiban lahayd un weeye waxa ugu badan ee dastuurkuna uu tilmaamayo goboladaas uun hadda la abuuraya new stateska hab federaaliya yaa dastuurka ku taala gobollo dhismayna waaba jiraan hadda mithaal gobolka uun puntland gobolkan jubbooyinka kan waqooyi galbeed gobolkan hadda galmudugna kan ugu dambeeyuu ahaa ee dhismay waa inta dowladdan federaalka ee xamar joogta ay waday meesha waxaan u tagnayna laba arrimood baa ugu muhiimsanaa kow ka qaybgalka caleema saarka cabdikariim xuseen guuleedoon inaanu asxaabna nahay runtii gobolkaasuna gobol ummad badan oo soomaalihi ay degto weeye gobol sida dadku ay kaga warhayaanna ay siyaasaddu iyo ummadda wada noolaashaheeda iyo nabadda iyo wada shaqayntuba ay runtii yihiin xasaasi waa soomaalida hore u odhan jirtay 20 jir mud ku dhashay ilaah uma xilqarin runtii hawl aada u fiican bay qabteen welina haddana ma aha 100% wax walba inay dhammaadeen laakiin waxaanu u tagnay inaanu ku bogaadino ku hambalyeyno madaxweynaha ku-xigaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaa kuna dadaalo xidhiidh inaanu yeelano oo aanu wada shaqayno gobolka galmudug iyo khaatumo waayah madaxweyne haddii su-aal kale aan ku weydiiyo 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor ciiddii ciidulfitrigii hadal aad jeedisay waxaa ku jirtay in dowladda federaalka soomaaliya ay si fiican gacan buuxda ay idiin siisay hadal kale ama khudbad kale ood cadaado ka jeedisay iyona waxaad ku tilmaantay in koonfurta soomaaliya ay ka caagajiinayso midnimada soomaaliya labadaa hadal waxaad moodaa xoogaa inay si isaga soo horjeedaan dadka labadaa hadal dhegaysta ee xiiseynaya inay si fiican u fahmaan sida u sharxi lahayd waxaan u sharxi lahaa waxaana waa process waa hawl socota meeshii hore aan u joognay ee khaatumo waxa cad oo si qayaxan u cad dadka ku nool ama hadda tanaa sheegaya galmudug ku nool shacbiga dhulkaa ku nool 100% khaatumo waa taageersan yihiin arrimahan political leadershipka iyo dadkan oo siyaasadda mas-uul uga ah qaranka siyaalo badan bay wuxuu eegayaan waxbay xeerinayaan waxbay isu mismisaamayaan annagu intii hore dhan waa dhaliilaynay inaanu wixii aanu xaq ugu lahayn dowladda dhexe federaalka ah inaanu kala ayn ka ugu weyna waxay ahayd wax maanta u dhimanaya oo loo laynayo oo loogu cagajuglaynayo oo ummadda lagu caburinayo waa midnimada soomaalida ee ay khaatumo qaadatay midnimada soomaaliduna waa noo muqadas dowladda dhexana inkasta oo wax badan ay hadda nala qabteen siyaadana aanu uga heshiinay aragtidayaduna uga midaysan tahay middaan ka idhi habeen hore cadaado waxay ahayd hadal lagu celcelinayo oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciddii gole intay soo taagto kaba hadasha arrimaha soomaalida imanka in halku dhegu yahay
maamuladii waa dhismeen waxa uun harsan Iiraan iyo shabeellada dhexe. Haddii labadaasna ay ku guuleystaan maamul inay sameeyaan ay samaystaan in qadiyadii halka ay ku dhammaanayso. Su-aashana anigu markaa warsaday waxa weeye hadda inta laga hadlaya ee maamulada laleeyay waa ka dhismeen, waa Puntland intay waqooyi u xigto iyo wixii hoos markaa ka ah oo galmudug iyo gobolka laleeyahay waa la samaynayaa Hiiraan iyo si laguba guuleysto iyo shabeellada dhexe maxay ahayd gobolka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hadda intaa kama dhex muuqato wax waqooyi kama dhex muuqdo. Midda isweydiinka ama su-aashan u bandhigayna waxay ahayd maxaa loogu talagalay ummadda waqooyi wixii hore la oran jiray ku nool ee midnimada Soomaaliyeedna raba koonfurtan leh mas-uuliyaddiina saaran tahay haddana u damaashaadaysa gobollada dhulkan laga dhisayo koonfur laga dhisayo ragalow maxay ugu talagaleen waqooyiga midnimada Soomaaliyeed raba. Middaan anigu u bandhigay ee aan ku dhaliilayo koonfurta oo markaa fardi ma aha anigu madaxweynaha ama golaha wasaarada kumaba koobaye hadday baarlamaan tahay oo hadda baarlamaanka waa ka dhex muuqdana ilaa 2008 xildhibaan oo gobollada waqooyi kamid waa kamid ah hadday ugu yaraato 10 ilaa 12 miyay gaarin yaa golaha wasaarada ku jira waqooyi ka tirsan. Haddaba fikirka meeshan yaalla waqooyiga dadkan waa ka tirsanaan golaha wasaaradana ha ku jireen baarlamaankeena ha ku jireen waxaan muuqan waxaana laleeyahay waqtibaa socoto saacaddii waa dhacaysaayo 2016 baa loo gudbayaa waxaan ii muuqan oo anigu su-aasha anaaba isu oo ishordhigaye warmaanaka waala mise cadan baa laga heesayaa arrintu ma waxay markaa noqotay in koonfuri siday wuxu aragto iyo sida wax loo qorsheynayo inayanba ka dhex muuqan waqooyi hadday ka dhex muuqan intale waaba ka go'onay oo hadda 25 sano aanuba annaku dowlad gooniya ahayn ani waxaan qabaa ummad badan oo laga yaabo aan kuba koobnayn muxuu ahaa awdal iyo maakhir iyo khaatumo ee dad badan oo hadda wasaaradana kamid a golahan baarlamaankana ku jira iyo shacbi badan oo aan midnimada Soomaalinida aan ka quusan weli oo aada u quud daraynaya in Soomaaliya dib ay isugu soo noqoto wixii loogu talagalay mee dood anigu xamar ka socotana ma arko. Aniga markaa waxaaba igalay in bal su-aashan la isweydiiyo oo ay noqoto dee wax front and center dadku ay arkaan oo qadiyad haddiiba laleeyahay Soomaaliya midnimadeedii weeye waxa loo halgamayaa dee dadka inaan la hodin haddii waxaan aanba qorshahabana ayana ka muuqan ilaa ha laga yaabo guud iyo Soomaaliya tooso isku tirsada iyo marba in marka national anthem la tumayo in garbaha la isqabsado waxa iga maqan qorshe cad oo xamar yaalla anigu ma hayo. Annagu si gaara haddaanu khaatimanahay iyo dowladda dhexe waabataan hadda dhowr jeer su-aalahaaga uga jawaabayay meel fiican bay ilaa heer wax noo marayaan laakiin haddana qorshaha guud kama muuqato, khaatumana kama muuqato, awdal kama muuqato, maakhirna kama muuqato. Waayadana halkan howlaha waaba ka wadnay oo fikirka USP ee gobolladaas hore taariikhiyana ay mid u ahaayeen haddana loo baahan yahay yaanu un kulli halkan ka wadnay. Mudane madaxweyne Cali Khaliif Galeer, su-aal kale ayaa dadka maankooda ka guuxaysa oo inta badan isweydiiyaan. Su-aashaasina waxa weeye haddii aan kuu soo bandhigo, maamulkiina Khaatumo waxaad haysataan 2 gobol iyo ka badan, waan sida dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhigayo in ay markaasi u qalmaan in ay gobol maamul samaysta ay noqdaan. Weli waxaa ka muuqata dowladda federaalka ee Soomaaliya in aanay si cad oo bareera u odhan Khaatumo waanu garab taagannahay, waana in lagu dhiiradaa in maamul saxa oo la aqoonsado
oo calaamisaarkoodu sida calaad oo dhawaan la yeelay oo kale uu dhaco khatmahan waxaad ku doodaysaan in midnimada aad gacantina midig ku haysaan oo aad daba socotaan oo aad u dhimanaysaan dawladda federaalka ee Soomaaliyana waxay taageersan tahay midnimada Soomaaliya waa maxay sababta u weyn hadaba madaxweyne ee ay dawladdu ugu bareeri leedahay in ay ku dhiirato in maamulka khatmo si cad loo garab istaago oo ay maamul u sameystaan Soomaali oo dhani ay aqoonsato walaa cala waa su'aal munaasib oo fiican armayba si ku habboonay waxaan maqlayaa hadda moqobe madaxweynaha mindheyn interview baad ka qaateen madasha kaga qaateen miya kulley ma ogeyn anigu wareysigaana kaga qaadin laakiin laga yaabay in meel kale laga qaad maya warkaas unbaa balafi ku soo gaaray su'aashaas runtii waxay mudan tahay in la hor dhigo madaxweynaha prime ministerka golaha maaragtay wasaaradda iyo baarlamaanka qaranka in su'aasha loo bandhigo waliyahaasaa ku haboon anigu waxaan ka qaban baan ku sheegi karaa run ahaantii waxaan ka qabaa horta waxa dastuurka ku yaala waa gobolladii hore u jiray waqtigii December 1999 waqtigii maxamed siyaad barre xukuumaddaas 18 gobol baa jiray kuwa laga hadlaya ee labada gobol iyo ka badana ay isu tagaana waa kuwa khaatumo dhulkan la yidhaaho sool iyo sanaag iyo caynaan ka hadalo dee soolla dadka reer khaatumo wax waa ku leeyihiin waxaa la yidhaahay sanaag khaatumo wax waa ku leeyihiin laakiin sanaag oo dhan dee annaba maanlaawayaal ma nihin waa la wada degaa maakhir baa degta dadka reer maakhir baa dega oo laba degmo ku leh waxaa dega dadkan galbeedka un ceregaabo beesha dhexe ku abtirsadaa degan kulley arrimaha looba sameeyey ee guddi qaranna loo sameeyey xuduudaha iyo dadku sidee bay isu raaci karaan iyo iyakay hawshaasi u taallaa midda se uun dastuurka ku taallaa ee laba gobol oo 18 kamidka ahaa la-anno cayn buuhoodna wuxuu bilmisaal kamid ahaa togdheer dhul badan iyo dad badan oo sanaag ka tirsanna way jiraan oo reer khaatumo ah arrinta meeshan taalla waxa weeye dee haddaba waa aragnaa oo xukuumaddu iyo madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo cid walba olole weyn bay ugu jireen in galmudug dhismo oo mudug iyo galguduud weeye waxa laysu geynayaa mudugna waa meel la wada dego waxaan umalaynayaa laba degmo oo iyo badh waxaa magaalada gaalkacyo ama districtgaas gaalkacyo waa la wada degaa laba degmo oo muduga waqooyiga ahina waa jiraan dawladduna waa u badheedhay oo arrimaha kan hadda wararkooda iyaba quuda aan maqmaqlayno mudug xagee raacsan tahay iyo qolyo madaxda oo madaxweyne iyo prime ministeryaal iyo garowo tago oo heshiisyo iyo public announcements la sameeyo marka laga yimaadana arrintu si kale ay u dhiganto laakiin waa arrin uun siyaasadeed arrimahan uun siyaasadana aqli wuxuuna siinayaa waa arrimo siyaasadeed in xal siyaasiya oo ummadaha dhulka ku wada nool wax loogu qaybiyo oo si xaqa loogu qaybiyo dawladda tan halkan joogtaa iyo khaasatan shacabka dhulkan ku noole khaatumo arrinteeda waxaad moodaa inay qiraal tahay inay xaq u leeyihiin oo iyada oo aanba maamulka Puntland mooyee koonfur oo dhan aan maamul kale ka dhisnayn iyo khaatumo maamulkeeda dhisatay bishii January 12-keedii 2012-kii waxeeduna waa u dhisan yihiin baarlamaankeeda waa u dhisan golaheedii sare ee dhaqanka u dhisan xukuumaddeedii baa u dhisan iyakaa doortay iyakaa abaabulka 4-tii sano 5-tii sano ee ugu dambeeyey waday iyakan Soomaali kalaba hadal haynin inay maamul samaystaan iyo isu yimaadeen booc ama 1 iyo 2 iyo 3 ummaddan maaha ummad hadda waxaan ku hambabartay
مربو واركيين وحي يكوليهين ان اي ميل مريان قران نمد الصوماليين اي مرولبا ودي فونادان ودقا لمان ارين تاسو ارين ان قابو ان اي ولي سورد مانوي ارما يا يالا سيدي كلي قال دلقرتي سنسيو حكومة دانا ما مدحوينا هدد شوغانا كل ينو وحي سوء ميس ميسامو او السوء اقاقو يو كد داليا انكونا وحن بيسلانا بحاشتنو وحقا يحقا بلقفيري ما هي وارن عد وددكنو وحي ليهيني وحي قبلمان اياني وحقو عصب ما همد نما الصوماليات يو اسلام نمو يو قران نمو iyadu ay jirin bayba u dagaalamayeen oo u dhimanayeen haddana ciday marti uga yihiin midnimada Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed martina cid uga maaha magana cid uga maaha intii ay ku mintida karaana waa ku mintidayaan taxaqay loo soo noqon doonana waxaan aaminsanahay inay taato waaye aan heshiiski iyo kulankii dhaxmaray kuwaysoo saaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya عمر عبد الرشيد علي شرماركة يمد حينها معمول قبلات كبنتلان عبد الولي محمد علي قاس أو كل من مقالات قروي أن شركة وح نتيجة وقصوا بحي مترين وانا لوكا لتقي أن وحانا شركة سي قلدقي سواها إن بنتلان أيا قوستو معمول قها تنلغو صور لسي عدادو قل مدك أن مدن مد حوينة مركان كفا إذي سنو ويارق مدى هذا السياسة داد sidee ay suurtagal u tahay in Puntland hadii aanay aqoonsanayn maamulka garabkeeda ku yaala ee dhawaan la yeegleelay in markaasi maamulkaasi la yiraahdo waa maamul shaqeyn karaya oo socon karaya hadii aan si sifeeyo Puntland waxay aaminsan tahay in dastuurka aanay waafaqsanayn oo waxay ku tilmaamaan cadaado meel lagu soo dhoodhoobay maamul aan soconayn oo ah hal gobol iyo bad oo dastuurku aanu dhigayn in kasiyas al talif galeer sidee kuula muuqata in arrimahaas ay isu qabsan karaan amaba ay dhif tahay oo ay isaga hor iman karaan ala anigu waxaan ugu horeyntii oranayaa waray arrimo siyaasadeed iyo masuulaha arrimo xal u baahan oo la isku haysto ayaa jira siyaasaduna ama qofka siyaasiga ee madaxda ahayna waxa laga sugayaa arrimo ay u muuqato in aad la isugu khilaafsan yahay oo xitaa dagaal ka dhici karaan yaa laga filayaa ama marti looga yahay haday mas'uuliyiintii yihiin xalay ummada ku qanciyaan inay iyo ku raadiyaan oo keenaan haddii kale madaxnimada iyo mas'uulka nimada la sheegayo meesha waa ka baxaysa mana uunaha wax gaala inoo keentay xadiis nabawi waaba jiray وها كلكم راعي وكل راع مسؤول عن رعيته قف فيها الدوب المسؤولي هاي وقرن كاما برايم منستر النقضة اما وزيرها النقضة اما دحوينها النقضة مسؤول نمدى ساوحي لقربا حدي اسمان دا في ماد دا حدي خلاف في ماد دا ان عقلي يا حكمد يا سيدي اللي يسكو بدبادين لها ان لفادي وحانا اما لينا يا هدو قدي باكرتا انا مردوي تشيغي وحدودها يا قابلس arinta meeshan taalaana ee u baahan in lagu dhirado ee aan laga warwareegi kareen waxa weeye war dhulka dadku way wada deegan mudug ummada baan baa dega ummadaha dega beelaha wada dega iyakoy beelaha kala gadisin jiraan baa gobol mudug la yiraahaa jiray magaalada Gaalkacay lafteeda mudug baa fog markaad ka timaadid Gaalkacay lafteeda la wada degaa arinta markaa taa la Gaalkacay Berlin ma noqon karto oo kala qaybsan oo East Berlin West Berlin aqaligu wuxuu yana siinaya waray hadii qoliyaha Puntland la yiraahaan gureel baa noo xuduuda oo anagu meeshii mudug xuduudu abaano anagu sheeganayna lagana sheego midheen qoliyaha galmudugna ay yiraahaan anagana waxa noo xuduuda sida laygu yiri dastuurkooda ay ku taal xuduudka nugaaleed aan u malaynayo Burtinle in xagga loo sii dhaafayaba deetaasu waa qolaba waxay rabto laakiin runta midda loo soo noqon doonaa ee iyakuna ay tahay inay iimaansadaan
dowladdan dhexe ee federaalka Soomaaliyeedna ay u noqdaan marjici loo noqonayay ee arrimahan ummadda looguna garaqi lahaa nabadna lagu wado noolaan lahaa daris wanaagna la abaari lahaa waxa weeye dadka sida loo kala dego waa la yaqaan haddii laga badin waayo inay markaan noqoto mandayn xikmaddii nebi saleebaan ee labadii haweenka ahaa ee cunugga isku qabsaday ay mid walba tina cunugga anaa dhalay ee markii dambe uu nebigu siduu ugu garnaqay ahayd haddaba cunugga waa idin kala goynayaa ee tii ay dhashay tii cunugga dhashay tirmay nebi allow ha kala goyne iyada sii inay caddaatay markaa nin cunugga cidda dhashay cidda leh ana waxaan u malaynayaa xikmad nebi iyo waxyi ma aha wax aynu sugaynaa ee waa waxaan la jaanqaadi karo marxaladda aynu marayno iyo leadershipka ama madaxda joogta ama garowa ha joogeen garoway oo mudu kuma murmaysee waa maqlaa madaxweynaha puntland oo yidhaaha soolagyes iyo sanaag distoorkayga ku yaaliino waxay khasab igu tahay inay puntland ka mid noqdaan oo aan daafacaya haddii kala khaayana lwadan baan noqonaya ee waxaan u malaynayaa halkana hadii doodaa kale ka furanto kolley waxaan u malaynayaa dee in caqlina la isticmaalo dadkuna ay dhab waxaan ka noqoto serious ay noqdaan laakiin hadday xal dhibaato soomaaliyeed baa meeshan taalla xal soomaaliyeedna way u baahan tahay adduun weyn uu ilaa heer gacan waxbay nagu siinsiin karaa laakiin cidda laga rabaa inay xalka keento oo xal ummadda qanaciyo keento waa leadershipka jira ama ha joogeen hadda gobolkan cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha iyo raggan hadda baarlamaankooda iyo gabdhaha loo doortay iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan anigu u arkaa ragna horaanuba isu naqaynay dad mas-uula oo raba iyaga laftooda jar iska xore maahe inay ummadooda u sahmiyaan nabad iyo horumar iyo xasilooni adduun weynaha waa ka hadnay 30 sano ee ugu dambeeyey soomaali haddaan nahay waa ka hadnay dowlado aan dhaqaale iyo waxbaba lahayn oo fakhri ahaa oo la oran jiray oo wadamada maaragtay development country yaa hadda kamida kuwii hore maray marka waxaa laga rabaa shacabka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeedba caqli baa la rabaa iyo in sidii laysku badbaadin lahaa sidii dhulkan loogu wada noolaan lahaa sidii dhulkanna waa wada leenahay qarannimadana waa wada leenahay mas-uuliyadduna waa ina wada saaran tahay anagu taasaan isleeyahay meesha ay tahay in loo noqdo inay taa tahay ciddii aan taa garanayn le gow iyo gashma leh anaa nagaa leh oo miiskay saa ugu garaacaysaana dee in layska qabto la yidhaaho war ummaddaha hodina waxaan jirin iyo maanlaawanimana ha ku sifoobina waayahay mudane madaxweyne cali khaliif galeyr waxaa meel martay oo ay dad badan aqoonsan yihiin marka laga hadlayo maamulka khaatumo waxaa markaba soo baxda sool iyo sanaag iyo cayn sida horeba adigu aada u carabooday sanaagna dad badan baa idinla degan haddii aan mid ka mida soo qabto oo maakhir idhaahdo madaxweyne maakhir xaggee kaga tashateen marka aada khaatumo tihiin xidhiir inta la eg baad leedihiin ma isgarabsataan mise idinka unbaa markaasi sool iyo sanaag iyo cayn isku shaabadeeyey oo xidhiid badni idinma dhexeeyo maakhir jawaabtaada maxaad odhan lahayd jawaabteedu waxa weeye maakhir iyo khaatumo ma kala maarmaan dee wax muuqdana weeye dadku waa dhulkana waa wada leeyihiin waana wada dhasheen taariikh hore nagu maamul aanu la wadaagi jirnay bilmitaal puntland ama qolyaha kan bariga naga xiga dhalasho sida la sheego waa meesheed laakiin dadkan maakhir waa dad aanu taariikhiyan aanu maamul la wada ahayn waqtigii ingiriiskana meesha ay ingiriisku wada gumaysan jiray ilaa maalintii dowladnimada la helay waqooyigu helay lix degmaa jiri jirtay ceyragaaba degmay ahayd laascano degmay ahayd maxay burco degmay ahayd hargeysa degma doorame
marka mid aan raba inaan calo hoosta ka xariiqo waxa weeye dadkan danahooday tani waa seetay ummadda soomaalidu jirahaa iyakay u taallaa hawshaana hadda saad adiguba ogtahay arrimahan waa laga wada hadlayaa in laga hordego ma fiicna dadku waxay rabaan ay ogol yihiin ee isla ogol yihiin yuun bayna noqonaysaa meesha lagu hiranayo ama yoolku uu noqonayo waxaan ku kalsoonahay sanaagna anaaba dee markii dhoweyta sheegayay waa la wada degaa waana xaq dadkaa wada dega kuwa kalena in la dulmiyo ma aha oo ciban khir iyo reer khaatumo ay dulmaan kuwan kale iyana ay wada degaan in wixii laga wada tashado kolley laakiin waxa uun hadda muuqda in maakhir iyo khaatumo waqtigan kala guurka ay isu baahan yihiin maakhirna khaatumo macruuf uma samaynayso khaatumana maakhir macruuf uma samaynayso danta ay wada leeyihiin baana isku tolaysa hawshaasna kolley meelo badan baa laga hadalhayaa magaalada hadda aad joogtid ee Minnesota doodeedii saan la socdo laga hadalhayaa London baa lagaga hadalhayaa Kenya lagaga hadalhayaa xamar baa lagaga hadalhayaa meeshii ummad dadkaasu ay joogaan baa lagaga hadalhayaa laa ikraha fiddiin waxa la isku maaragtay la odhanayo berdacan yuu baa lagu cunaa aan hore u soconno waxaan in laga bogto yay taladu ku jirtaa waxaana anigu aaminsanahay inay isuna baahan yihiin ayana kala maarmin labadooduna midnimada soomaalidana ay saa u rabaan daris wanaagna ay diyaar u yihiin ama ha noqoto xaggan Puntlandta ama ha noqoto xaggan maamulkan lay waxaanu waa wadankaba waa ka goonay laakiin in arrintaas isuna baahan yahay baahida tallaabada ugu horeysaana ay noqonayso arrinta maakhir iyo sool ama maakhir iyo khaatumo kama madhna iyana dadkaa horena aynu gacansaarka loo lahaa ee USB ee awdal iyada lafteedana in cid dastuurka wax u diidaya in laba maamul mar walba ma aha in la yidhaaho haddayn xuduud lahayn oo ayan dhulku dhaxaynin ma waxa dastuurku ma diidayo haddii reer awdalla ay u muuqato maamulka in sidaa lagu wada samaysto waa garan karaa wax sahlan maaha laakiin waxa ka weyn danta ay wada leeyihiin midnimada soomaalida iyo nabad ku noolaashaha iyo in la isgarabsado marka taa USB da lafteeduna meesha kama maqna waayeel hortooda aana loogu barxaa laakiin midda aan la sugi karaynin ee dadku ay u baahan tahay inay hulliyaan haddii ay ku heshiiyaan oo hawshaasaa u wada qabsanaana dantooda ku jirta haddii kalena labaduba waa u wiiqmi doonaan oo sida hadda khaatumo dadka qaarkood ay u leeyihiin waxa weeye maaha laba gobolna maaha beel baa la yidhahaa weeye hadda meelaha kale oo dhan cid weydiinaysa ma beel baa iyo meesha maxay tahay ma jirta laakiin waa mid la isku xujeeyo la isku cunsuriyo laakiin taa anigu waxaan u qabaa runtii maakhir iyo khaatumo hawsha iyo dooda iyo dadaalka hadda muuqda waxaan ku rajaynayaa in la holiyo lagana midho gaado waaya madaxweyne Cali Khaliif Galeer aad iyo aad baad umahadsan tahay hal su-aal bay hadday wareysigeenan xiisaha leh aynu ku qabanay madasha sigisti su-aashaasi waxa weeyaan sanadka 2016 waxaa la filayaa oo la sugayaa doorashooyin ka dhaca waddanka soomaaliya waxaa garab socda iyaguna doorashooyin kale oo dhinaca somaliland ka socda arrimaha soomaaliya maadaama la doonayo in gobollo loo qeybiyey oo la israacraaciyey qaarkoodna kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa aad calamisaarkooda kasoo qayb gashay waa maxay xiriirka ayaa su-aasheedu ay tahay sanadka 2016 doorashooyinka sida caamka uga socda soomaaliya iyo kuwa ka socda somaliland sida ay xidhiid u wada yeelan karayaan amaba ay la odhan karayo meel bay dadka qaarkood aaminsan yihiin in ay
meel isugu soo biyo shubanaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya maxaad oranaysaa wallahi Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa u dhaxaya waa Soomaali waana midnimo Soomaaliyeed oo soo jireenahayd oo haddana adduun weynuhu qaramada midoobay iyo meel walba oo ah ururadan gobollada ah ama Afrika ha noqoto Carab ha noqoto Islaam ha noqoto meeshii adduun weynuhu uu hawlaha kaga hadlayaba midda u taalaa waxa weeye Soomaaliya waa hal dal oo dhulkiisuna uu yahay dhul la yaqaano sovereigntigiisa ama qarannimadiisana loo qirayo oo adduun weynaha iyo AU-da inta uun hadda uguba muuseen Arab League-guba ay saa u ogol yihiin walyahan Soomaaliland ee waa lahaayeen hadda 25-kii sane ugu dambeeyey annagu waa go'onay waana dee arrin siyaasiya oo anigu shirar meesha laguba qabanayay markaa lalahaa waa go'ay waaba ka qayb galay ama kiibro ha noqoto ama kiibro ma ha noqoto laakiin taariikhda kumaba dheeraanaye tan 2016 ee Soomaaliya waa sida doorashada lagu gaaraa runtii adduun weyn siyaalo badan baa la isu doortaa one person one vote qofku inuu codeeyo oo qof walba codkiisa yeesho oo hay-adihii loo baahnaa ururadii loo baahnaa ama xisaabahaadeen ama waxay doonayaan kalabaha lagu magacaabeen ee ummaddu weelkaas siyaasadeed ay wax ku ritaan ee cid uga wakiila ay ku gola tegi lahaayeen ma dhisna waagii hore halka laysugu yimi 2012-kii odayaal Soomaaliyeed baa meeshan laysugu keenay iyaga ansixiyey dastuurkii iyaga ahayd arrintii sidee looga gudbayaa wixii hore dhisnaa odayaashaasaa loo idmaday odayaashaas 1935 ah oo Soomaaliya oo dhan ka kala yimi hadda ma aha cidii dood ka qabtaa waa ka qabi kartaa laakiin markaa kii uu laga badin waayey noqotay odayaashii maanta hawshaasaa kuma qaban karaan waa laga soo gudbitaa wax dhisan oo haddana la odhanaya one person one vote ma jiro arrintaasi inay arrin dadka hortaala oo ay tahay in laga doodo oo sidee ugu haboon oo wax lagu dhisaa ummaddu loomana soo bandhigin doodaas inay magaalo walba tuulo walba ee baadiyaheena reer guuraageena cid walba ay arrintaa maanta ay u arkaan arrin go'aan laga gaaro oo go'aan guud oo ummaddu ku qanacdo laga gaaro ma dhicintaas waxay u dhutinaysaa sidee aniga waa ra'yigan anigu qabo qiyaasta markaan ka qaato waxay u dhutinaysaa in la yiraaho hawshii ma dhudhowa waqtigan laysma dooran karo baarlamaanka iyo madaxweynaha halloo cusboonaysii hadda taa arrin laysku raacayna ma aha arrinaan baarlamaanku ay go'aan ka gaareenna ma aha madaxweynahana kulli meela uu ka hadlayo iyo waaba joogay waa waxaad moodaa kulli dareen qofkii siyaasadda xoogaa sii dhuuxa dareen saasi waa muuqdaa inuu la iimaansan doonaysaan noqon doonta iyin kale ma ogi walyahan wuquuyi ee Soomaaliland iyaga laftoodu waayadanba midda isku hayeen weli maantana taagan waa doorasho say ku dhici lahayd iyo doorasho kama gaadna hadda eh bal ha loo cusboonaysiiyo waxaana u malaynayaa golahan guurtidu inuuba arrintaa go'aan ka gaadhay laakiin war sugan oo badan kama haya anigu taa waxaase ii muuqata dadka waqtigan la joogo in loo baahan yahay waxaanu wax dad yaroo koobani ay ku kaliyeysan karaan maaha arrintan ummaddaa leh marxalad taariikhiyana waa maraynaa sidaan ilaah baa badbaadada bixiye ummaddana siday isku badbaadanaysaa in loo dad badsado cidna waxayan diyaar u ahayn dee lama khasbi karo ama wuquuyaa ha joogeen oo dooda badani hadda ka socoto axsaabta warkooda mediada iyo ismaandhaafka yaalla iyo muranka yaalla waaba muuqdaan kan xamar iyo aaganan hadda anigu joogana
waxaan u maleynayaa dadku leadership kay ka rabaan baarlamaanka hay'adaha dastuuriga laga rabaa baarlamaanka xukuumadda madaxtooyada international community leftis door waxaan waa ku leeyahay bal iyadoo intaas oo dhan kaashanayaan waqti badanna lama hayo bishii toddobaad waaba dhammaanaysaa sanadkiina afar bilood baaba ka hadhay afartaa bilood hawsha taallaana runtii hawl aad u culus oo complicated weeye sidii looga fikiri lahaa ee looga bogan lahaa ee dareenkii loo baahnaa iyo walwalkii looga baahnaa iyo wixiina aniga iyama muuqdaan runtii ilaah baan badbaado ka sugaynaa ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu ay ummadda ilaahay quluubtoodana isu soo jeediye siday dantooda ku jiraanna ay ku hirtaan waayahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay madaxweyne Cali Khaliif Galeys waraysigaasi dheer ee aad na siisay adigoo markaasi aanu kaala soo xidhinay magaalada Muqdisho dhowaana kasoo noqday calamasaarkii madaxweyne Cabdikariim Guuleed iyo magaalada Cadaado aad iyo aad baan kugu mahadinayaa madaxweyne waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay aad iyo aad baad Cali u mahadtay fursadan inaad siisay inta aad madashkooda jirtaan iyo intii kale ee Soomaaliya dhegaysanayna waa wada salaamayaa waxaana un rajaynayaa in loo dhabar adeego howlo culus baa dadka hor yaalla in loo dhabar adeego in loo samro in laysu dulqaato in laysu tanaasul in Ilaahay laga yaabo intaasu maan odhan aad iyo aadna u mahadsan adigaa mudan